بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وادا خيارت قالي قعب فرنك سود وادا قلب فرنك سود وادا وقاس آدي أبنك السلام يا سارة عبد الله علي سود وو لفيه هوري ويو أخيارتي هوري محاكرة النبضي نلول ما شاء الله لون تايم يقو waxaanu halkan insha Allah inu fariin ugu gudbinayna ama talooyin ama tusaale hoganka SSC insha Allah bismillaahir kariim maxaad ku biirin lahayd soo qor insha Allah waxa aad adigu talaad insha Allah aad ku biirinayso waxa kale insha Allah inu soo qaadanayna Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa halista jiritaanka umada Soomaaliyeed wana calooshi soo shaqeystay waxa weeye halis ku ah محالسه او كدو انتقى بيالا دا مركا ان شاء الله سيقود بيه او غارسيا اولا وحينو بغادين اينا وحوية هالغان كا وحوية محاكرا حاق الدرر كحاقا لغو بدبادين اي من نمادي ومد الصوماليات وحوية محاكرا شرفتا ومد الصوماليات كرامضا ومد الصوماليات وحن لينا ارنتا سوا ارن واجبا او عدوال با واجب كا غفقا سوا الصوماليات oo aqli fayoole waajib ku ah inuu doorkiisa ka qaato waxa weey sida darteed waxa weey oo maxaa ku raaday shacabka Soomaaliyeed guud ahaan mas'uuliyad ba saaran oo ka saaran halgankaas inay taageeraan golaha dhaqanka iyo gudiga 33kana mas'uuliyad ba saaran oo ka saaran mabda'a weyn ee ay isu taageen shacabka waxa weey reer SSC inay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan inuu leexdo وغبيالات دكا إلاليان وغسنما دكا إلاليان ووحا نمد الصومالي دان فعينينا كا إلاليان وحاوي محاكرة دابا إنو إن شاء الله لان هاي سببتو تاي وحاوي محاكرة وحي كوبا غيان وأي ويريا نمد الصوماليات وأي دانيرا دا محاكرة دا أي ودي مانيان وأي ودا وعميان وددكي ديغان دلو بركعيي ولو دقين يا مقالة دا waxa weeye maxaa kula waad ka go'aysan oo khasabaad uga go'aysan waxa weeye Soomaaliyo khasabaad nagu raacaysan go'nigoosiga iyo mabda ayaga go'nigoosiga ayaad qasab u raacaysan taa weeye taa ay dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka iyo barakaca intaba sababaysa si maadaama ay tahay mabda aas waxa weeye Soomaali oo dhan midnimadeeda iyo kala goynteeda lagu dagaalamayo waxaan leenahay insha Allah mabda'aasi qorshaha arintaasi waa arin qof kasta oo Soomaaliyeed waxa weey maxaa kula madax iyo manjaba ilaa madaxweyne ilaa iyo ra'iisul wasaare ilaa iyo maxaa kula wasiiro ilaa iyo dhaqan ilaa iyo dhalinyaro ilaa iyo ciroole ilaa rag ilaa dumar qof kasta wax kala garanaya waa qadiyad Soomaaliyeed oo qusaysa wey sidaa darteed ma aha in la qabyaaladay ma mudna dhiiga geesiyaashaas waxa weey maxaa kula qaar u dhaawacmeen qaarna u dhinteen qaar u barakaceen qaar hantidooda lagu burburinayo ma mudna in la qabyaaladeeyo ma mudna in la qabyaaladeeyo oo waxa weey maxaa kula day qabyaalad lama garanayso qoys yar laga dhigo oo waxa weey maxaa kula day lafo suura xumeeyo ma mudna waxay mudan tahay in la geeyo meesha ugu sareysa waxa weey maxaa kula day ee ay geeyeen booska ay geeyeen dhalinyaradii geesiyaasha ahaa ee caalamka Soomaaliyeed ee shanta gees leh iyaga oo ku dhagan dhafoorka laga tooganayay ee gabdhaha lahaa ee wiilasha lahaa sharaftoodii iyo karaamadoodii in la magaran samaxa kula la majar habaabiyo waxa weey maxaa kula waxay ku tahay dhibaato ay ku tahay assalamu alaykum halo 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 may maqlaysaa saad ورلايف بان كتيرا هاي و كوبا هنا ما حد هيسا ما لايف كم يد كغيب قاعدة هيسا مش و و عاد بعد يسوى وعده. واي واد كل حرانتا واد كل حرانتا محل لو ذا هيسا محل تلاو دري هيسا برنامج كوا بلارين ياي برنامج كوا بلارين ياي محل تلاو دري هيسا جودة صدق يا صدق كا يا دقن كا وحوي محل كلا إس إس سي هو جامين يا هالجن كا من ماذا وحوي محل كلا الدفاع من ماذا وما الصومالي waxaan u dirayaa horta waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel joogaanba oo Soomaalibada jecel waan salaamayaa Axmed Saciid Usmaan oo qardho jooga oo reer Kobo Heegana ma fahantay si fiican maasha Allah soo dhawow
marka waa dhowahay dadka oo dhan waa salaamaya qolada waxaan leeyahay somaliland maadaama ay s s c tashatay waa inay iyaguna caqal ugu shaqeeyo oo dhalinyarada dhalinyarada ayna isku dhammayn ma fahanti si fiican oo ay uga baxaan oo markay uga baxaana si walaalimaa loo wada hadlo hadday iyagu markaa ay rabaan inay dadka wax la qabsadaan ma fahanti si fiican wax soomaali lagu nimo lagu waayey islaamnimo lagu heli maayo wax kale ma fahantay si fiican anigu laba bilood iyo bar baan hadda joogaa bal dad doono ay garan ayaa laga yaabay inay ku jiraan qardhaan joogaa dadku s s c wallaahi dhibaato weyn baa ku dhacday shacabkoodii waayah adduunka meel kastay daadsan yihiin gobollada oo dhan waaye etoobiya ilaa ma garanaysaa bari ilaa gobollada dhexe marka culays weyn baa haysta dadkana waxaan ka codsanayaa inay dadkooda usoo gurmadaan dadka soomaaliyeed soomaalinimo ugu gurmadaan ehelnimo ugu gurmadaan ay dadka u naxaan ma fahanti aad iyo aad marka waxaan leeyahay isimaduna waxaan ka rabnaa abhintii inay wadaan dad dadaal badan weeye abhintii culimada iyo isimada iyo waxgaradka inay abhiyaan ninkaas iyo gruubkiisa ay dhahaan uga bax dadka gobolkooda ee gobolkaada tag dadka soomaaliyeed waa gobol gobol ma fahanti si fiican marka gobolkaada aad tagto haddaa gar sheeganayso sheego adiguna wixii aad dhintay dilaysaga harin maayo adduun iyo aakhiraba ma fahanti si fiican haddee waxaan leeyahay waan salaamayaa waxa weye iyaguna ha sabreen wax badan bixinaysa sii sabreen sabur baa wax lagu gaaraa ma fahanti maasha allah ummadda soomaaliyeed maxaad odhanaysaa qadiyaddan waa qadiyad soomaaliyeed midnimo ummadda soomaaliyeed maaha wax maslaxad ku gaara s s c waa qadiyad soomaaliyeed oo qof kasta oo soomaaliya oo waxa weeye maxaa ku dhahday soomaalinimada dee qiimeyn karaya ayaa waxa weeye ay maxaa ku dhahday xil ka saaraya marka maxaad dadka soomaaliyeed u jeedinaysaa dadka soomaaliyeed waxaan ujeedinayaa wixii waxgarada oo ilaahay yaqaan oo islaama dadkaas inay u gurmadaan dadkaas dhulkay yaaliin magaaladoodii waa la burburiyey dadkoodii bannaankay daadsan yihiin roob iyo dhaxan iyo gaajo iyo dhibaato badan baa haysata ma fahantay anigu waddankii baa laba bilood iyo bar baan joogay ma fahantay si fiican marka in loo gurmado dowladda soomaaliya maamulada dadka shacabka dadka waxgaradka culimada soomaaliya waa in loogu gurmado haddii kale aakhira waa laisweydiinayaa ma fahanti si fiican maasha allah marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo dadka macnaha reer waqooyiga ah waxgaradkooda iyo culimadooda iyo dadkooda ma garanaysaa aqoonyahanka waa inay u gurmadaan waa inay runta u sheegaan ninkaas abhiyaan waxaan ka dareemayaa xoogaa dadaal yaraan ka dareemayaa reer waqooyiga ma fahanti si fiican dadka soomaaliyeed meel kale aadi maayaan wiil soomaaliya oo sideeti jira muxuu ugu dhimanayaa ma fahanti si fiican lagu shaqeeyo si fiican in caqal lagu shaqeeyo waa in caqal lagu shaqeeyo waa in caqal lagu shaqeeyo waa ilaahay laga baqo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay maasha allah allah ku barakeeyo xaaskayga oo reer ceri gaaban way la joogtaa oo dhulbahantaa waxay iyaduna leedahay hambali waxay leedahay maaragtay ma hadlaysaa halo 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 asalaamu calaykum zaynab cabdalle siba wuxuu shoonaysaa waxay leedahay u salaan yuusuf walaalkay allah isalim gaabaanahay waxaa leedahay waa ka qayb qaadanayaa waxaan rabaa midnimo iyo soomaalinimo ay deeqda aniga iyo islaamnimo maasha allah maasha allah aad iyo aad baan u salaamaynaa gabadha maxaa ku dhahday aad baan u salaamaynaa haddee seddexdid baynu noqonay adigana sidoo kale maasha allah seddi asalaamu calaykum asalaamu calaykum aad baa ku salaamay aya aya khayr iyo barako insha allah khayr iyo barako khayr iyo barako khayr iyo barako aad iyo aad gorgorow soo dhowow masar gorgor allah ku barakeeyo soo dhowow gacan furan ku soo dhowow aad iyo aad waad soo wici kartaa masenjerkaad iga soo wici kartaa telefoonkii maan soo qorin maanta xoogaa marmar baan xamaasadu isoo gelisaa oo waxaan dhahay warbal xaaladda marka waad maqlaysaan walaalayaal insha allah ama waad maqli doontaan warka waxa weeye maxaa ku dhahday axmed siciid khayr allah siiyo sida shacabkii barakacay ee dhulkoodii ka barakacay xaaladda ay ku sugan yihiin waad maqlaysaan waad ka maqlaysaan walaal sidaa darteed fariintaydii ahayd hoggaanka s s c hoggaanka s s c fariinta aan u diraynaa waxa weeye ee koowaad waxa weeye qadiyadani waa qadiyad soomaaliyeed wey qadiyadani waa qadiyad waxa weeye qusaysa qof kasta oo soomaaliya qadiyadan waa in laga ilaaliyo qabyaalada
qadiyadan waa in loo soo celiyaa dhalinyaradii qaaliga ahayd ee quruxda badnayd ee caalanka shanta geesle ee taagaysay ee maxaa ku leedahay ayay magaraysa ka oo xaqiiqatan quluubta soo ahanatay dadka soomaaliyeed iyo dadka insaanka ee caalamka jooga oo dhan dadkii quluubtooda hantay ee dhalinyarada ahaa ee maxaa ku leedahay xabadda shafka u dhigayay iyagoo aan qori wadan ee caalanka sitay waa in la soo celiyaa oo lagu soo celiyaa magaalooyinka amniga waxaan ka digayaa waxaan arkayaa xoogaa inay bahasha ay reerreer noqonayso oo dhallinyaro aan magana soomaali waxay tiraa nintuu geed ka booda buu tala ka boodaa in arrintii maxaa kula dhallinyaro yaryar oo iska jibaysan iyo maxaa kula dumar iyo camaarit caruur ay xaaladii iyo maxaa kula runtii dhaqanka oon meel badan eegayn inaad mooddo in bahasha ay si kale u weecanayso oo la qabyaaladaynayso oo xaggan irir laga abaabulayo oo xaggan daarood laga abaabulayo oo ummadda soomaaliyeed oo dhan la rabo in laysku dhufto arrintaasi waa arrin khatar badan waa arrin aan cidina ka faa'iidayn waa arrin soomaali oo dhan waxa weeye dhibaato ku ah waa arrin kugu dhimay oo kaa dhimay ah waa arrin ay ka faa'iidayaan cadowga ummadda soomaaliyeed sidaa darteed dhallinyaradii waxa weeye qaaliga ahayd ee quruxda badnayd ee aan magaranaysa maxaa kule sway oloo kale